beer isugu jirta bur bari sokor timir dhar iyo shan neef oo geel ah ayay shirkadda hormuud salaama foundation ku wareejisay hoggaanka maxabiista xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho mas-uuliyiinta hormuud foundation oo baryaanba ku howlanaa taakuleynta iyo afurinta dadka garabka u baahan ayaa sheegay deeqda ay ugu talagaleen in lagu taakuleeyo afurna uga dhigaan maxabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho fadliga bisha barakeysan ee ramadaan guddoomiyaha hormuud salaama foundation cabdulaahi nuur cismaan ayaa ka hadla deeqdani iyo howlaha samafalka ay wado hormuud salaama foundation maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe annaga oo soo gaarsiinay caawinaad aan muddo dheer keeni jirnay xabsiga dhexe markaasoo xaalad ay la soo gudboonaato iyo markaas oo la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan gargaarkan ama kaalmadan maanta aan keenay xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah 100 loor oo sokor ah 100 loor oo bur ah 5 kartoon oo caleynta shaaha ah 5 kartoon oo ah cabitaanka oo gasacadaha ah 1000 liitar oo ah saliidda cuntada lagu kariyo 500 oo kartoon oo timir ah oo kartoonki ay ku jirto 8 kiilo 5 neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista dhammaan rag iyo dumar intaba waxaan alla subxaana watacaala uga baryaynaa inuu u barakeeyo gargaarka aan soo gaarsiinay xabsiga waan ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho maamulka xabsiga insha allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inay sidaas aan ugu talagalnay u gaarsiiyaan maxaabiista ku-xigeenka ciidanka asluubta soomaaliya sareee guuto cabdikariin cali afrax ayaa u mahad celiyay hormuud salaama foundation oo markasta garab taagan dadkeeda si gaar ahna u saacida maxaabiista waxaan idin leenahay meeshaad ka keenteen intaan kunkeed ka badan gacantiina allah geliyo oo barako leh oo duco leh oo khayr leh maalinta qiyaamana ilaahiyan ku badbaadsho mahadcelin iyo sharaf iyo xurmad aan kaga hayna dadaalkiina joogtada ah ee ummadda soomaaliyeed aa u haysaan ayaanu maxaan ku ku soo dhoweynaynaa deeqda aad keenteen ee geela iyo raashinkana la ayaan kala wareegnay dhinaca kale lacag dhan 5,000 oo dollar iyo 100 kartoon oo timir ah waxa ay ku wareysay ciidamadii u naafowa difaaca qaranka ee dagaalkii 77 kuwaas oo deegaanaha qayb ka ah isbitaalka damartiino guddoomiyaha hormuud salaama foundation cabdulaahi nuur cismaan ayaa mar kale ka mahadceliyay deeqdan iyo garab istaagga ay sanad kasta u sameeyaan ciidamada naafada xoogga dalka soomaaliyeed dadkii usoo naafoobay ayaga oo difaacaya dalka soomaaliya isla markaasna ilaalinaya sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed marka sidaas ayay aan sanad kasta aan usoo gaarsiinaa gargaar ama taakul aan ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee ramadaan waxaan rajayn allah subxaana watacaala aan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo nolosha iyo xaalada adag ay ku jiraan ilaahay uu u sakhiro deeqdan aan maanta wadno waxaa isugu jirtaa timir ka kooban 100 kartoon oo kartoonka igu jirto ilaa iyo 8 kiilo iyo lacag cadaan ah oo ah 5,000 oo dollar ayaan ku wareejin doonaa markaan waxaan rabaa marka inaan ku wareejiyo guddoomiyaha naafada xoogga dalka soomaaliyeed qaar ka mid ah ciidamada naafada ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa iyana ka mahadceliya deeqdaani hormuud waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta wayna soo booqdaan wax alla waxay heli karaanna way noo keenaan annagu waxaan la egnahay duco duco ayaan la egnahay hormuud waxaan leenahay ilaahay wax laydinka cooriyo laydinka qaadan karin allah idin siiyo sanad kasta waynu ogtahay mar walba qalbigaynagu haysaa maanta u dambaysa waad aragtaan waxay noo keentay timir iyo lacag timirtu waa 100 kartoon lacagtuna waa 5,000 aada iyo aada baan uga hambalyeynaynaa waxaan leeyahay shirkadda jir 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 oo joog oo joog oo joog oo khayrku ha kugu soo qulqulo muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho